waxaa maanta magaalada Balli Gubadle ee xarunta gobolka oo si rasmi ah looga dhaafuray shirweynaha dalada ay ku midoobeen iskaashatooyinka xoolo dhaqata beeralayda gobolka Hawd ee Anfa kaasi oo ay ku midoobeen 30 iskaashato kuwaasi oo madashaasi dhaafurka ku soo bandhigay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dhinaca beeraha waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas'uuliyiin isugu jira wasiirro wasiir ku xigeeno maamulka heer gobol iyo heer degmo gudoomiyasha degmooyinka Balac Banaasayla iyo Gumburaha iyo iskaashatooyinka kala duwan ee degmooyinka gobolka Hawd iyo xubnaha ka socday hay'adaha ka hawlgala ee gobolka Hawd waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ee gobolka Hawd Haydarus Farxaan Maxamed shirweynahan oo xun budaaran yahay uu waa shaacinta ee dalada guud ee iskaashatooyinka xoolo dhaqata beeralayda gobolka Hawd dalada waxa ku mideysan 30 iskaashato oo ka kala sameysan dhamaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd waxa ayaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Hawd iyo xubnaha ku hadlaya afka dalada iskaashatooyinka degmooyinka gobolka Hawd iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socday hay'adaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Hawd iyo xubnaha kala duwan waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada maanta waxaan fadhinaa halkan inaan aqoonsano oo aan siino shahaadadii ay ku hawlgali lahaayeen ururka mideeyay iskaashatooyinka ka jira deegaanka Balli Gubadle iyo gobolka Hawd oo sidoo kale sheegay inuu ahaa 30 iskaashato imikana waxaan doonanaa inaanu beeralay saafi ah noqono xoolaha raacna inkastoo faa'iido badan leeyihiin haddana waxa ka sii faa'iido badan markuu wax laga soo baxay waxaan ahay dad wax la soo baxay beeraha aad u beeray laakiin waxaan qabin naga haysta xagga biyaha in biyo naloo sameeyo iyo wixii qalab ee beeruhu baahan yihiin dhammaan u sheegaynaa dadweynaha in gobolkii Hawd ee loo yaqaanay xoolo dhaqatadu uu maanta noqday xoolo dhaqato beeraley labada markuu isku darsadayna waxaan u maleynayaa inuu dhaqaalaha Soomaaliland ka ugu weyn noqon doonaan maleynaya laakiin anaga ujeedada ugu weyn waxa weeye beeraha wasaaradda wax alla wixii ku bixi karo biyahaas yar waa in la helaa oo loo doortaa gobol Hawd ahaan in maanta la daafuro iskaashato xoolo dhaqato beeraleyda gobolka Hawd ee Anfa waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan inaad uga faa'iideysan doono isla markaana loo tafaaxaydan doono sidii tacabka beeraha awoodda loo saari lahaa guud ahaana dadka u soo jeesan lahaayeen si ay dhulkooda wax uga soo saari lahaayeen runtii maanta waxaynu joognaa shaacinta iskaashato xoolo dhaqato beeraleyda gobolka Hawd runtii sida ka muuqata astaarta gobolka waxaa markii hore gobolka ku suntaray xoolo dhaqato waxaa loo guuray inaan midayno xoolo dhaqato beeraley annaga hay'adnada awdha hay'adda saydaafo waxay gobolka kala shaqeynaysay in mudaba imika sida ay u horumarin lahayd wax soo saarka beeraha sida ay horumar weyn ay uga qaadan lahayd waxyaalaha ay sameysay amba ay ka saacidaysay gobolka oo ay ka mid yihiin degmada Balli Gubadle iyo degmada Salax Leyba inay hirgeliso greenhouses oo ah nidaamka casriga ah ee beeraha oo ay ka sameysay sidoo kale greenhouse keligii ma sameeyne waxa kale oo ay ku dartay inay sameeyso dhaamkii laga waraabin lahaa greenhouseska sidoo kale waxaan gobolka iyo labada degmada aan ka sameeyney inaan u qabano toobaro joogta ah oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xifrada dadka maxay ahay tooleeyay beeraleyda ah sidoo kale hay'adda saydaafo waxa ay ka saaciday oo ay u keentay qayb ka mid ah inay siiso siirarkii ay beeran lahaayeen waxa sharaf weyn oo ah sidoo kale aanu ka qayb qaadanay inaanu kala qayb qaadano iskuduwayaasha degmooyinka Salax Ley iyo Balli Gubadle sidii loo aasaasi lahaa ama loo sameyn lahaa dalad guud oo ay ku mideysan yihiin mid kastaaba goonideeda maanta oo aynu joogno hirgelinta dalada Anfa sidoo kale waxaan hore uga soo sameynay degmada Salax Ley iyadana dala taalamida ayaan ka soo sameynay guul bay maanta marayaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galno waxaan u mahadnaqayaa Allah raxmaanka ah halkan igu kulmiyay waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada qaybaha kala duwan waxa aan tilmaamayaa dibuntii gobolkan aan waxaan u arkaa magaalada Balli Gubadle magaalo aad u istiraatiiji ah oo islaayahay ka duwan tahay magaalada Soomaaliland magaalada istaraatiijiyahan waxay runtii fursad u haysataa dhaqaale inay sameyso
مجال كان أنا سامي كريم ومجال السوح اللي كانت الصومال اللي يتوب ورا أنا جو وحن رنتي كفر حسن هاي ما أنت ما داش أنا بتشوفنا أو أهين قبل كي هود وبي حول دقة بيرلي إسكاش تذن أنفع رنتي وحصو صار في عن أياكم وغدا وأنا همبلين يا رنتي وأنا بقادر يا وأنا دعين إن شاء الله إني إنت هاي كسي كريان هاي كسي ودان ما دام قبل كمركي وراها حول دقة توي مكان وسكوب بدل حول دقة تي بيرلي وحن مانتا وفرنا وحويان وهر مركي قبل كه رنتي وأنا آدم بدن كريان أي كل بيرلي بان أنا قلفتي دو جورو بيرلي بان نقدي ومبري هابلها ورتلو قور ما لقو صوت ردونا حول دقة بيرلي ده waxa iyaguna halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin ay kamid ahaayeen xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Bali Gubaleeg Saalax Maxamed Idris xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugal maayirka degmada Bali Gubaleeg Maxamed Cabdi Maxamed Shiine bada saabka gobolka Hawd Eeleye Xuseen Aadan wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwa Yurub Abiib Cabdi wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Maxamuud Warsama Jaamac iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud wasiir ama wasiir waxa uu sheegayna arrada Soomaaliland arrada uu qaalisan waa arrada gobolka Hawd ma aha abuulada di dhowayd wasiirka ku dhageysay ma aha askii Hawdka waa idii ugu kwaliteed wanaagsan waa id nafaqad yahaysata iskaashatooyinkaasi waxay isugu jiraan markaasi xoolo dhaqato beerelay waxa markaa ka maqnayn iskaashatooyinkii markaa malabka iyo kuwii digaaga oo beedka oo dhamaatooyin intaas oo dhan waxa la isku raahdaa baahda agriculture-ka ama beeraha aniga waxa maradaanay wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska waxa si gaar ah u xuseeyay inay shaqadan halkan lagu soo bandhigay oo farxad weyn bay tahay inay dumar badan marka laga hadlayo qudaartan iyo waxa soo kale shaqooyinka hoose dumar baa qabtay rag ma qabto waxa soo saarayna waa dumar siday Firdowsi sheegtay kuwa iibinayaana waa dumar carruurta dalada guud ee gobolka Hawd ee xoolo dhaqato beeralayda ay yeelan doonaan bulshada reer Hawd degmada caasimadda Bali Gubaleeg iyo degmooyinka kaleba halkan boorar baa yaala halku dhigyaad u qiimo badan baa ku qoran waxa aad ii soo jiitay hadaf mideysan iyo hanaan iskaashi waa horumar waara waxa kaloo ku qoran bahda intay ku siiso beertaadu kuma siiso waxay kelmadahan ay muujinayaan oo ka turjumayaan reer Hawd inay u diyaar garoobeen inay wax beertaan oo ay waxani dhab ka tahay marka horeysa Ilaahay baa mahadle dadweynaha halkan maanta isku keenay inaynu sunnimaadno iyagoo aynu maanta fulinno shaacinta iskaashatada beeraha iyo xoolo dhaqatada ee gobolka Hawd waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha kale ee kasoo qayb galay shaacino cilmi iyo cudud seenu soo saarno wax siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland dowladdeedu waxay taal farbadan saartay wax soo saarka isku filaashada cunnada iyo biyaha waxaa filaya labaduba oo wax asaaska qofka bini'aadamka iyo xoolahaba marka taas waxaan idinku gubaabinayaa in waagii hore da xoolun bay ahayd Bali Gubaleeg in maanta aynu midhaha halkaa ka muuqda fara badan soo saarnay waxaa la yidhaahdaa ciidda la beeraa caqligana waa la beeraa ay keentaa markaasi guulo farabadan gabagabadii waxaa madashaasi shahaado sharaf iyo lagu gudoonsiiyay mas'uuliyiintii doorka weyn ka qaatay qabanqaabada iyo qabashada shirweynaha dalada iskaashatooyinka xoolo dhaqata beeralayda gobolka Hawd ee Anfa iyo sidoo kale iskaashatooyinka gobolka Hawd Maxamed Jaciir Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Bali Gubaleeg